بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رضي الله عن سلامي. وحن قادن دولا مانتي وهل كان ينكو هذا قادن دولنا عشر كين السدحات ونكو هذا دولنا أرضي وسيلوين أما قاديد كنوعير قاديد كي إسكار سينيد بنتلان كجرة دلك الله إرادة بنتلان مملكة بنتلان أما دولة بنتلان وحوية نوعير إسكار سينيد إيو قاديد إيه كجرة وحوية عشر كين ناس وحو لسعودي جبتر كين نهوري وحدد السيدة لها وإنه كجاه لين محي النقل والمواصلة أي الله سعده وعشر كيسي سد حادوي مركا عشر كان محل إن كدوني حيا بال إن كدوني يا مركا برانو حكم ده إن أنا نقرأنا نوعيد جديد يسكر سيني ده بنتلان كجرا إنه أرضه وقرتو ده كذا هي رب رضا وقوم يمسنا بنتلان كويال إنه أرضه وقرتو حسوستو مركو عشر كده ما ده شركه اسكارسينيد بنتلان كيال وسائل نوعير غاريدكا اي بنتلان لغا ديكسودا اردي وحنو قايبينينا لو صدخ بينو قايبينينا النقل البري بحري جوي نقل البري غاي بنتلان لغا ديكسداي اما وسياراتك بابورت الانابيب وبيها اون هدا تاغين لغو قاد ايو waxa weeye xayawaan saddexda uun baa waxa loo adeegsadaa maxay gaadiidka bariga ee Puntland badda waa garanaysaan in deegaadiidka badda doonyihii maraakiibti kulli waa adeegsanaa cirkana weynu haysanaa weynu adeegsanaa diyaaradaha ayaynu adeegsanaa oo anaga magaalooyinka Puntland oo dhan u kala gooshnay inkastoo inaannu lahayn diyaaradii ayna aysan shaqayn diyaaradeeni la dhigi jiray Somali Airways oo maragtay dalku iska lahaa hadaba gaadiidka dhulka ayaynu qaadanaynaa gaadiidka dhulku wuxuu kaalin weyn ka ciyaaray isgaarsiintuba waa la yiri horumarka dhaqaale iyo midka maragtay ganacsi ee Puntland ka jira waxaa lagu tiriyaa wasiirooyinka ama ganuucyada gaadiidka gaar ahaan barrigu inuu yahay kan loogu isticmaalka badan ee Puntland wuxuu isku xiraa waa la yiri gaadiidku gaadiidka barrigu ama gaadiidka dhulku dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo kuwa yaryarba wuxuu saaciday inay dadku ka tagaanin gobol ay tagaanin gobol kale wadada ugu muhiimsan ee Puntland la adeegsado arday waa tagaanin waa wadada weyn ee laamiga ah ee Boosaaso ilaa Gaalkaayo waxa ku yaala halka magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland sidoo kale waxa jira wada aynu sameynay iyadana oo ka tagaysa maxay Ceel Daahir ilaa Ceeri Gaabo oo iyadana isku jeesigii Puntland lagu dhisay inkastoo weli uu dhismaheedu socdo marka wadada ugu muhiimsani waa wadadaas isku xidha maxay Gaalka iyo ilaa iyo Boosaaso wadada ugu muhiimsan ee Puntland noocyada gaadiidka dhulka ee Puntland gaadiidka dhulka ee Puntland hadaanu sheegno saddex nooc baan ku sheegayna noocyada wadooyinka ay adeegsadaan in gaadiidka dhulka ee Puntland ama baabuurtu waxaan u qaybinaynaa saddexda nooc maxay noqonayaan in wado laamiya sida kuwan sheegin wado maaragtay arrakaawo ah oo calafti la mariyay wado aan la taaban waana tan ugu badan ee Puntland la isticmaalo weyn wado aan la taaban macnaa wax cagaf iska daalaami wax cagaf xataa laba marin marka waa nooca ugu badan ee Puntland la adeegsado weyn wadooyinka ugu badan ee Puntland laga adeegsado weyn wadooyinka Puntland laga adeegsado noocii aan ugu bixinay maxay saddexdii wado waa kuwa laamiga mucabad kuwa taaba laamigi waxaa jira laamiyo badan aynu dhisanay xilliga burburka kadib sida tiyaan hadda sheegaynay iyo kuwa magaalooyinkeena magaalo walba la aragtay in magaalooyinka waaweyn ka gaar ahaan waxa ku yaala wadooyin laamiya oo aynu dhisanay inkastoo diyaaraday ay jiraaneen wadadeen muhiimka hadda Puntland iyadana ay dhibaato ay roobabkii waxyaabaha saafayeen oo la idin ka rabaa maxay sida lagu taagi lahaa ama dib loogu dhisi lahaa inaad maaragtay ka fekadaanin qodobka saddexaad waa gaadiidka labaad baan leeyahay waa gaadiidka cirka gaadiidka cirka Puntland gaadiidka cirku waa laf dhabarta dhaqaalaheeda weyn waa ogtihiin waxyaabahan dhoofidno iyo waxyaabahan soo dhoofsanaba waxay kasoo degaaneen dekada waxaanuna ka dhoofinaa dekada gaar ahaan dekada ugu muhiimsan ee Puntland ka shaqeysaay
وادكاد ليلادو ميناء بوساس سيدوك لو أمر بوصو بيري دونتا دكاد ليلادو قراعت وايدان وقتين اسمي دو ميشو مراي هل كاسور كيدي كم مغضاي وادكاد بوساسو وبابور توحي كلاو دوارك تاني دوما كحران سقول كجيراي نيكي تغيبا كراناي وحوية نقل الجو وقاديتك عرك قاديتك عركم حين ونوع عيادة أقو مارك تعسر سن قاديت يدا وي سنان ورأو سو شيقني بنتلان وحيلة لهي قاديت كاسي إيرابور رضي الله تعالى قالي بلا لهي إلا صدح إيرابور عالمي يا بنتلان كويا لا يكوه كلو محلية وقدها معنا عالمي وحاكوانا دبدا لغاسي آدي كرا محلنا وحاكوانا قدها بنتلان يا صوماليا ومباليسو آدي كسن كرا erabarada caalamiga ee Puntland ee leedahay kamid ee erabarka Boosaaso erabarka Garoowe iyo erabarka Galkacay labada sawir ee idin muuqday kan Boosaaso oo aragtaanin kan Garoowena weey marka labada erabarba waxa weey erabar caalami kan Galkacay laftigiisa dhismihiisa ku socdaa iskaarsinta Puntland Puntland arday sida la socotaanin ba horumar bay weyn bay wixii ka gaadhay xagga iskaarsinta waxa jira shirkado iskaarsineed oo gudaha oo Soomaaynu leenahay ama Puntland laga leeyahay kuwaas oo bulshadeena siiyaba la yiri adeegyo waaweyn sida internetki wadahadalkii waxyaabahaas oo shirkadaha waxa kamida maadaaka gaadhay Goris iyo Samtel iyo kuwa kaleba oo ku yaala Puntland gudaha Puntland labadaas baan tusaale laakiin u soo qaadan sawiradoodana waa garanaysaan in Goris iyo Samtel oo kula qoreen arday gunti iyo gabagabada casharkeena waynu ku soo qaadanay nuciir gaadiid iyo iskaarsiineed ee Puntland ka jira deyntaas maan ku soo gabagabeeyayna waxaan ka shaqeyn doontaa in hadii la ilaado su'aalaha 10 ka oo maxay kama dhameysta aad baan u mahadsantihiin meel walba aad joogtaanina waan salaamaya sidaad xiisadaan uga faa'iideysateenna aad baan idinku mahadcelinayaa sidaan noola socoteenba jazaakumullahu khayran.